ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku dowlad goboleedka Shabeelle ayaa saacadahan soo dhaafnay waday gurmadii ay ku soo badbaadinayaan dadka ku go'doonsan xaafadaha magaalada Baladweyne kuwaas oo ay saameeyeen daadadka fatahaadaha ee ka imaaday wabiga Shabeelle gaadiidka dagaalka ciidanka xoogga dalka ee ku dowlad goboleedka Shabeelle ayaa tagayay meelaha go'doonka ah ee ay dadka ka soo bixi waayeen iyagoo boqolaal dadweyne ka soo badbaadiyay xaafadaha Hoolwadaag, Xawtaaka, Kuushan iyo Buundweyn oo dhammaan ka tirsan magaalada Baladweyne isla markaana xaafadaha ay saameeyeen daadadka fatahaadaha wasiirka wasaaradda amniga dowladda Shabeelle Mudane Cabdiraxmaan Khayre ayaa sheegay in dadaal ay si wadajir u sameeyeen ciidanka xoogga dalka ee ku Shabeelle ay boqolaal dadweyne ku soo daadgureeyeen annaga kaamni ahaan wasaaradda amniga waxay xoog saartay in dadka go'doonka ah ee xaafadaha ku go'doomay in ciidamada xoogga iyo ciidanka Hirshabeelle iyo ciidanka admis ee ilaalinta u jooga gobolkan iyo dowlad Hirshabeelle inay samatabixin u sameeyaan dadka saad ogtihiin shali iyo xali ilaa maanta waxa socda samatabixinti dadkii go'doonka ahaa waxaan ugu mahadcelinayaa abaalkaas iyo shaqadaas adag ee qabteen ciidanka amniga oo ugu horeeya ciidanka booliska dowladda Hirshabeelle admis iyo ciidanka xoogga kaalinta mugga leh ee ka geysteen badbaadinta iyo samatabixinta ummadda fatahaadda ee saameysay. Dhinaca kale, wasiirka amniga Hirshabeelle oo sii waramayay ayaa si kulan ugu jawaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeetu Cusmaan isagoona tilmaamay in guud ahaanba daadadka fatahaadaha ay saameeyeen magaalada islamarkaana guddoomiye Jeete magaalada uu xukumay qayb ka mid a uu inkiray siduu hadalka u dhigay asigoona raargelisiiyey deegaanada qaar oo uu inkiray guddoomiyaha siduu hadalka u dhigay wasiirka. Sida dadkii ugu horreeyay ay sheegeen magaalada Baladweyne waa isu mid xaafad kasta waa biyaha way saameeyeen in ka badan 800 boqolkiiba magaalada Baladweyne way barakacday. Waxaa meediyaha ka arkayay maamulka ugu sarreeya gobolka oo meelo gaar ah tilmaamayo waxaan leeyahay ilduuf ayaa meeshaas ka dhacay annaga saxeyna oo mas-uuliyiinta ah oo wasiiradii maxaa la yidhaahdaa state-ka ugu sarreeya halkan joogo saasna waxaan leenahay in loo arko in gobolka oo magaalada Baladweyne ay dhan walba ee biyaha ay saameeyeen ee hal dhinac keliya aysan ahayn waxaan leenahay qaladka meeshaas ka dhacayna annaga saxeyno dadkan hadda dhex taagnaan meeshaan aan joogno waa Hoolwadaag labadiisa gidi dhammaan sida indhaha kusoo aragteen saxaafadda waa dadkii waa wada barkaceen. Waxaa intaas sii dheer oo go'doon kusii jiro qaybo ka mid ah maxaa la yiraahdaa xaafadahaas waayo dhagax ilaa iyo webiga waa haysteen biyaha meel aan weligeed laga barakicin ayaana barakac soo gaaray. Annagana ka farsamo ahaan waxaan insha allah dib u habeyn in lagu sameeyo ama dib u eegis in lagu sameeyo aan rajaynaynaa mashruucii ee biyo xireenka oo asaga naftigiisa maxaa la yiraahdaa injineeradii iyo dadkii sameeyey qaladaad ka dhacay awgeed ka dhalatay in biyo baxdaan zaaidka ay u saameyso waxaan dib ula xiriiri doonaa dadkii shaqadan wanaagsan sameeyey. Waxaan la qabaa oon soo jeedinayaa in si adag oo maxaa la yiraahdaa oo adag aan ugu soo jeedno hay-adaha xilliga dadkan ay yacni barwaaqada ku jiraan keeno mucaawinada iyo waxyaabaha gargaarka xilligaas loogu talagalay. Waxaan leenahay maanta dhagaha naga furaysanina soo hormariya soo dedejiya waqtigii ugu horreeyay hay-ad walba waxa ula macaamilinaa sida ay gargaarkeeda iyo gacanteeda ee dadkan ugu fidiso taas ayaan annagu aqoonsan doonaa hay-adda gobolkan ama deegaankan ee u soo gurmatay iyadaana ka shaqeyn doonto. Laakiin kuwa oo maanta biibaxda markii lagu jiro dib u dhigto oo markay biyahan qalalaan dadka guryaha taga dhahay soo baxa kaama hal la sameeyo meesha waxay ku siina dhahay kuwaasna waxaa ballan qaaday in gobolka kasii shaqeyn doonin dhammaan hay-adaha amniga oo gudbin doona in tallaabo sharci ah laga qaado. Waxaan rabaa in hadalkan idinkaga cudur daaro madaxweynaha iyo wafdigiisa annaga magaalada ku kala go'nay marka annaga madaxweynaha wakiil ka ah annaga salaan idinkaga sidno madaxweynaha wuu soo wakiishay salaan iyo gaarsiiyey dadkaygu yiri sida ugu dhaqsiyaha badan la markii xaaladda ay si un usii gaabsatana insha allah wuu idin soo gaari doonaa. Yaa lasdhihi madaxweynaha waa idinka maqaya annaga idinla joogno. Cabdishakuur Maxamed Xasan, warbaahinta Shabeelle, Baladweyne.